magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa maanta laga daahfuray qorshaha faafinta shanta sano ee fudud ee nagu soo haysa ee 2022 ilaa 2026 ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka qorshahaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, saraakiil salsale oo ka socday hay'adaha wada shaqeynta ka dhexaysa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland, iyo sidoo kale tole mas-uuliyiin ka socday komishanka maamulwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliland oo horkacaya gudoomiyaha hay'addaasi. Mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka hadlayna waxay tilmaameen nasiib wanaag hay'adda waxaa nasiib wanaag ay ku faani kartaa in qorshahan uu toos ula xiriirsan yahay qorshaha horumarinta qaranka si fiicanna ula jaanqaadayo. Horta ujeedada qorshaha loo sameeyay waxa weeyaan in la jaanqaado dhammaan cidda awda shaqaynta leedihiin. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo 29 institution oo aan ku soo casuunay madashan, kuwaas oo si toosa noola shaqeeyay ama wada shaqeyn leenahay toosa. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa maanta xafladan daafurka qorshaha fog ee istraatiijiga hay-adda ee shanta sano ee soo socda hadduu allah awoodda la yidhaahdo. Waa idinka mahadnaqaynaa ajiibista aad naga soo ajiibteen, idinkoo howlo badan qaranka u haya oo howlo badan idin sugayaan waqtigaad noo soo horteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. In yar haddii aan dib ugu noqdo hay-adda, hay-adda waxaa la aasaasay oo wareegto lagu ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu aasaasay 3 January 2018 waxayna u qaabilsan tahay arrimaha qaxootiga, magangelyadoonka, barakacayaasha iyo soo noqdiga wacyigelinta tahriibka. Hay-addan waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada, waxaana mas-uul uga ah isuduwayaal. Hay-addu waxay leedahay qaab dhismeed ka kooban 9 waaxood isla markaana ku hawlgala strategic plan. Hay-addu waxa ay samaysay qorshayaasha muddada fog 2 jeer. Hadda kii hore ee noo dhammaaday strategic plan kii hore ee noo dhammaaday waxa uu ahaa 3 sannadood, maadaama hay-adda aasaaskeedii ay kala horreeyeen qorshaha horumarinta qaranka NDP2. Waxa ay hay-addu isku taxallusay 3 sanno ee ka hadhan 5 sannadood in ay ka dadaal gasho sidii ay ugu hawlgeli lahayd 3 sannadood. 2019 ilaa 2021 ayuu ahaa qorshihii hore ee 3 sannadood ee hadda dhammaaday. Hay-addani hawl aad iyo aad iyo aad u weyn oo qiimeynteeda leh ayay soo bandhigtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dugmentkan aan ama xafladan dadka ka soo qayb galay inaan ka mid noqdo, inaan dugmentkana aan weliba aan eego balkeena ay saaratahay culays weyn oo waxaan mar labaad maaragtay halkan ka cadaynayaa in wada shaqaynta quruxda badan ee naga dhexaysa ee dhaqanka u qaabilsan aanu si weyn doono qaxoontiga ugu badan ee aynu waxa weeyaan waddankeena iminka caawino ama aynu waxtarnaa waxay ka yimaadaan Yemen iyo Ethiopia labadaas, iyo sidoo kale dadka Ritaniiska. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NDRA oo nagu casuuntay waxa weeye shirkan. Hagayaashiiga kuu soo gudbiyey iyo ujeedooyinkii loo doortay in shaqa sanadood ee soo socda lagu hago hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha waa rukuntu aad iyo aad bay cajiibkan u tahay. Ama ay hay-addu u samaysay muddada 3 sannadoodkan la sheegay waa awood qaranka u kormeero haddii aan la yidhaahdo loo aad baan ugu faraxsanahay. Waanka aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan lagaga hadla ay qabatay hay-adda NDRA ee qaxootiyada iyo barakacayaasha, taasoo aanu kala shaqayno haddaanu lahay ciidanka ilaalada xeebaha
حتى بنت سيدات بقول يكون تلخير ومتر وحياتها لبارانا أيام النوم مسؤول كنا يتعلم هاي إذا في الأرض حيابها هل كأسان مسكسوك اللي حيات عندي آري قبل يوحي قفة مصلحة لنا يا أما مالونا لبوداني وحنا قيمينا وحويان سيدة مرقبته وروق أبصدا سيدة شقد ودوق بنيا استراتيجي برانكو وصير فلنيا قرشوه ويسان الله سيروق بنيا iyo waajibaadka oo shaqo iyo resource oo iyo khayraadka ay haystaan horta marka ugu horeysa waxaan ku amaanayaa fiiskan shaqada weyn ee ay qabteen ee ah qorshaha maanta ay soo bandhigay jumta sano qorshahaas oo ay ku qorshaan yaa ugu fariyay waa mid ka ishi bariyay ee kala duwan oo akhri doono oo marka koowaad qorshahaas uu fiiska ku hayay inuu fiiskiisa ugu yimaado gaaro waa in xal waara loo helo dadka baahayaasha waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda barakacayaasha iyo qofantiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan igu soo casuuntay waxaan ku gabaabinayaa hawsha weyn ee soo diyaariyeen ee qorshihii shanta sannadood ahaa ee ay ku shaqayn lahayd hay'adda NDRL oo runtii muujinaysa maamul wanaag inaynu hay'adaheedu ay qaran ahaanaynu qorshe yeelano waxaan si gaar ah u sii taabanayaa anoo dhammaantood wada mahadnaqaya haddana xagga wada shaqaynta haddii cid dheeraad yar leedahay ta waa in la shaqaynta kuwa kala dheertahay hay-adda UNHCR oo runtii mar walba nala garab taagan taageero wixii aanu uga baahanno qorshaha iyaga shanta sannadoodana gacan way ku lahayd kaayagii hore saddexda sannadood ahaana gacan way ku lahaa qorshaha iyagana waa qorshii labaad aanu samaynay ka hore saddex sannadood buu ahaa 2018 ilaa 2022 waana waqtigii ka harsanaa hay-adda la sameeyey qorshihii xukuumadda horumarinta xukuumadda ama qaranka saddexaad sannadood baan ka soo gaarnay qorshahaanu samaysanay saddexaad sannadood anu markaan qiimeeyey ama xataa hay-adaha qaarkood ay qiimeeyeen 79% waanu qabannay way noo fushay saddexda noo fuli waaye ama aanu qaban kari weyne waa saddex aan annaga nagu xidhnayn cid kale nagaga xirmay marka aanu dee fulin kari weynay qorshe marka la sameynayana dee ma iska sameeyo iska dhig ama ku fikiruun ama dee yarkay maqlay shanta sannadood baan qorshaha leenahay laakiin qofku waa inuu ogaadaa ama inishibshiku waa inuu ogaadaa shanta sannadood in lagula xisaabtamayo maalinta dhammaato ama xukuumadda kula xisaabtanto haddii kale dee ilaahay waa kula xisaabtamayo ummad baad ku sheegtay kii hore iyo kanba mid waliba wuxuu lahaa shantaa sannadood ama saddexda sannadood mid sannad loo ka dhex baxay saddexda sannadood sannad walba maxaynu qabanaynaa shanta sannadood sannad walba maxaynu qabanaynaa iminka anaga ka heed ahaan wuu noo samaysan yahay 2022 shanta sannadood waxa kaga soo aaday aanu doonayna inu qabanno hadda wuu noo diyaarsan yahay waxaanu kala samaynaa sannad waliba markuu dhammaado waxaanu isweydiinaa qorsheheennii sanadka dhammaaday maxaa inoo qabsoomay maxaan qabsoomin waxaan qabsoomin sababta u qabsoomi waaye waa maxay macilad inaga inaga timibaa iyo farsamo xumo iyo gaabsi inaga aynu ka gaabinay mise waa wax cid kale inagaga xidhmay oo aynu awood u leenahay jawaabtu waa inoo soo baxda runtii wixii daana aanu yeelanana waa isku canaananaa wixii cid kale leedahayna cidna kuma canaanano waxaanu sheegnaa haddii cidda kale idinla fulin lahayd way barabuusaladiina inaad waafajisaan qorshahayga shanta sannadood waxaan filayaa maanta hataa waxa ku dhammaaday hay-ad iyadoo wax iska sidataa aanaan ogeyn aan qorshahaya ku jirin aan waafaqsanayn iyadoo wax iska sidata intay timaado odhanaysa Nairobi aanu kala nimo Nairobi aan lagin waxaa sameeya maanta halka waxaanu soo kiyeelay inaad ogaataan taas inaanay mar dambe shaqayn doonin qorshaha halkaa waanad haystay waabta waana idin keenin intayn ka badan barabuusaladiina
يقرشياشينا ينذابكينا يحقبتكينا وحنو تعالها هي أدو ولباء أما يوانا النقطة أما انترناشنال هالنقطة أما اللوكال هالنقطة إيه بربوزلك أي ديرانا إيشاء وديار سنيسو إيه وافاتيسو أنا إيه تنقص إيشاء كايرا شخص سنوات قوشنا واحد لودشي قحوتي إيه بركع تهورتا واحد فيلايا إن واحد دوري يعني تاكو ترسدو هي أدو مهاتسان تهي قرشي بيدشي لوغو هورو باري لها قدوبي هوري مكوي ندهي قليو الهيري قحوتي يا بركع يا شنا إنه حق قبنا لكن ده يي نارو يادن إن قحوتي يا بركع مغضو هدو مواد يا هاي وسارة كم بسولة هدو قحوتي يا هاي وسارة كم بسولة هدو بركع يا هاي وسارة كم بسولة حمسة الحاور كتلفيش كمان ده بنان السار هرجيزا ذهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكتو وحو حتى كوسو كردية إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكا ذهب شيل وأد كلاسو دقي كرتو بلاي ستوري أب ستور أيا كوسها لي إن ميلكس دقو أد يوكتو أد لعقها سفضودو كدريكتو سيدوكا لويبسيد كذهب شيل أيا سفضود لعقو كدحدري كرتا قوب كستا يكور كستا لعاق كستا او قادرتو وحاو قفكا لعاق تاو درتي سيكي مجدوه دوكوه ليا اديق اي دهب موبيل كيسا قعانتا وحالوغو شوبي كراكون كيسا بانجيغا دهب شيل اما با وحاو كاقادن كرادا ما برلامها دهب شيل دوني ده تحالة ديدا دهب شيل هاو الفضايديا هاقا مالي ديد